تعب بدن بان نغا غلاي رغو تعب كغلان كميد هيان او لا جلاد ايغاي سو وخان دو سو سوني ددكن ددكان لو سو مريني دمع ديه ميل بو سو جيناي ددكان اي هاي حدانا رغي وخا لوغو ابال غدي ان لا يراهو اما حمر بي دونيا اما وا ان وعدو غدا اما وا ان مخان كودا هاي هوين وخيابه دي ان أنا لا أقول لك أنا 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 أقول لك ما إن جوني أي يبي سوت شكتو أي سوق كان يعني إن يجيين وحرام وبين بالله تاسو أه ديان تهور سو بلاو دعده دي أما سوية الكيلو سو مري ودن كان إن ما تكون نول نيلو سو مري وحين دعده إن هذا حنون كلول نجرب بدن له كنتي ده قفكي نولا أما مركاتشو كرنا يو دباته ده لهاي dibaatada wax badan dadku u sinaa oo soo wada maray dad badan laakiin se dadan kala diwaan galiyay ade runtii ah in la xasuusto ama la dhahay muhiimka waxay ahaayeen dadan fara badan dadanka cid ba sameysay ama hoggaan u ahayd in cidii hoggaanka u ahayd ee u soo galay dagaalaha u soo galay ee dibaatada oo halka u soo mareen ba hadana wax ka duwan lagu sheego leeyahay ama leeyahay ama ayba loo sameeyay ama de ma maayo wax deeqan qaban lagu sameeyay oo leeyahay meel bay doonayaan ama xamar bay doonayaan ila fariis ka shakiila imi kada kulli dibaatooyin ba taagan lagu duudsiday cid oo laga duwayo taariikh sidayahayd wax kale loo abuuriyo dadka la doonayo in la isu bahala geliyo dadka been loo sheego dadankaas waxay dacwadeen hadaan dhawr ka soo qaato sidii sidadkii magaalada Hargeysa halka miiska saraakiisha niki club niki baaday ka dhacday waxa fuliyay in la yiraahdo Ismaaciil Ibrahim Ismaaciil Koodbuur inuu Koodbuur madheer Afri State tii waxa fuliyay Maxamed Haashi Lixle ayaa fuliyay Awil Cadam Burhan wuxuu fuliyay diyaaradii laftubay isagu ha ninkii fuliyay ninkii horeeyay SNM ahaa ee talaabey ciidan la talaabey wuxuu ahaa cid aan mahmaad ay ayda de lagu sheegay la leeyahay in imi wax kale lagu sheegayo ayo ayo ka tirsanaayeen waxa kale jirtay oo deer kuna fact oo de wax taariikhda de sidii taa loo sheega wax de been in sheegmeen wax dhaba magaalada Burco jeelka Burco ama stage-ka Burco harag waafi ayaa overage ka fuliyo kala baxaynin wadankan markay soo galnay iyo qabashadiisi waxa iska lahaa ilaahay in xajisna ka waraabiye Cabdiraxmaan Tuur en Axmed Mire Maxamed oo ahaa ragii ugu horeeyay ee Burco iyadoo waxa kala dhimi maageen oo laga maagay isku tuuray isagu ahaa macnii dadkii soo maray waxaa iyo dadku dhir maaha qabiil bay noo meel baynu kasoo jeednaa de meel baa abtirsadaa de isri baynu nahay ee qabiilada waxna qabiil kuma xumaa oo filay meel buu kasoo jeedaa ragaas waxay ahaayeen waliba intii uusan hayo de dhacdooyin fara badan oo kale waxay ahaayeen ragaas ragii fuliyay haddana ragii waxa loogu abaal guday in la yiraahdo ama xamar bay doonayaan ama waa in wacdiga gudaha ama waa in maxan ku dhahdaa ay huwan waxyaabo de aan ahayn wax macquul ah oo de aan qaban ayaa loogu abaal guday inay abaal wixii ay ummadu soo qabtaan de waxay inay ku kasbadaan oo de taariikhaha ama sooyaalka de wadanka in de lagu qoray ama de laga sheekeyo de meel la dhigo oo loo ogaado laakiin se waa wax la keenay de caybaaba loogu dareeyo de in la yiraado waxa ay ahaayeen way marka kulli dadkaasu waa dad waa laba dadku waa mid baqar been sheegay oo dadka been u sheegay
وانت تاريخ دي شرتي دوين اي دتكي ميل كلو تشيدين تاريخ دي دوين بدتكي ميل كلو تشيدين او ان اي استعمالين ان لا يرادو ميل تتكاسو هلكا كسو تشيد هلكا سي دونيان وعدو غودا ونوعا الى افريو سغاشن كي الى امكدا اريكا سو تاغي وان ارين لا يابله dadkaas kulli de umada sheegi waa dad kulli anigu weeb loo dhamaayo laakiin si kulli waa umad jirta waayo dadku waan kooda war haynaa de waxa ka jira wadanka iyo de taariikh halkay marayso kulliina waxa tiin de TV oo wax badan waa ka war haysaan laakiin dadkan u deeyay waxaan la markaa umadan waa umad halkan umadu oo isoo halgantay waxba la wada dooniyi wixii la wada dooniyi ninka arrinkaas sameeyay tahduu doonayo meeshan la leeyay uu doonayaa ama waxan leeyay uu yahay dadan intaas oo dhibaato dhagarba mu galeen uu iska joogilaayo de halkiisa iska joogila laysa dhagartan mu galeen dadkan uu dhagarta u galeeyo dadkan halkan imaga ilaa kuumay calanka leh bartan jooga marka dad baa propaganda fidinaya oo doonaya in ay dadka isku diraan oo ay ka faa'iideystaan dadkii middan la iyo midan lahayn badad ba kulli jira dadkaas waxaan oran la waa laba dadku oo qaarna oo ku beenti sheegay dadku beenti u sheegay ee wali aan fidinaya beenti dadna waxaan oran la dadna waa dad wax loo sheegay marka kuwa loo sheegay waxaan oran la war xaqaadana waa beene dadkan waa dad walaala waa dad wada dhashay waa dad ilaahay meel kooda abuuray waa dad isku deegaana waa isku dan ma kala tagayaan way wada joogayaan inta ay maranayaan way wada joogayaan laakiin si in looga faa'iideysto iyaga dhexdooda in la isku diro waa waa subhanallah waxaan leeyahay qaadanina waxba kama jiraanay waana been taariikhda waxaan soo qaaday oo igu kalifay inaan soo qaado waa taariikh jirta wax lagu igu kalifay yaani waxa taagan ayaan dadka doonayaa inaan u sheego inta adigu aragtidaydu tahay kuwa sheegaya beentan waxaan leeyahay aradaa dadka beenta ka daayay oo dadkan waa dad ilaahay isbaday ma marka qofku sheegayo wuxuu ololeynayo lifteeda waxa laga yaabaa in waa ceeb weyn in la adeegsado wax inaga inaga baxsan inagu halkan aanu nahay laakiin wax inaga baxsan inaanu adeegsana ma wanaagsana oo lagu cadaadiyo ama xisbiyada qaar ama lagu cadaadiya waa ceeb weyn kala fogeyn iyo istiil mooyaan wax kale inoo dhalaysaana ma jirto in sida waxaan u leeyahay marka dadka qaar way qaateen laakiin dadka ay raayeen ka soo socday halka taagtaagnaa danyar arurta ah iyo kuwa dhalan doona waxay moodayaan waxan inay caadi yihiin hadhowta caadi bay moodayaan kuwa yar iyo kuwa soo koriyo kuwa dhalan doonaba waxaan leeyahay war waa yaanay qaadan ee runtu inay tahay sidan ayaanu sheegayaa sidaasaan kolle runtii intaasaan leeyahay dalkana adeer tac badan baa naga galay ragu tacabka galaan ka mid ahay anugu ayaan ka mid ahay lix jecla naga haysa lacalad igaa soo waxaan doonaa soo soconi dadkan dadkan u soo mareeyni dhamaad iyo meel buu soo jeednay dadkan ay ahaayeen maanta de kooyna ag taagnaa yara u baxa soo kacaya ayay de ahaayeen umaanan soo jeedin oo umaanan dhibaato wax baa umaanan siin dadka in la isku diro intii soo hadhay ilaahay soo reebay in la isku diro oo loo kala abtiro leero kuwaasna waxa idina maxsuun baa tiin kuna waa nooca qaarna bahala laga dhigo leero dadkan cunayaan qaarna la yiraahdo maha bahalo marka adeer bahalana maaha dadna cuni maayaan dadku waa isku mid waa dad ilaahay meel kooda abuuray waxaan leeyahay ilmaadan yar dadka propagandada fidinayo ka daaya dadka beenta kelmadda haddaan kaaga jawaabo maya hoos bay u dhigeen sababtan oo ku sheegay hoos u dhigeen annaga laba arrin baan haystaa haddaan nahay qoladayada aadmika magacaad sheegayso dadku waxayna leeyihiin warma sidana ahaydeen haddaad muhiim jaadinta warma sidana ahaydeen anigu waxaan qabay in ay noo soo jiideen oo ay noo soo jiideen oo dadkii tuunkii nalaga qabay raggaygii dhammaayo wadanka intaa la-eg dee gacanta ku qabtay ee dee soo waday qabtay gacanta yacni waxay noqotay maanta in eedee waa nala aaminsanaa wax dee naloo haystay dee wax dee wax kale ah dee waanaanu hayno wadankaa dhan iyo nimankii aynu ogeynayn dee se ahaayeen
ayaanu deey ka irinay wadanka laakiin si imi dadku waxaanu weeraadaan war masana ahaydeen ما إن جوني أيه بيسوق شيكتو، أيسوق كان يعني إنه يجوا يين وحرام وبين بالله وبين. إن رنتي أرتواني ده عنو اسمه قانون ده سحبنا ده رنتي وحمر صوت ونحب ده ما نصوت ما ناي يديك وين سكحنا ما كدين عيكتو. لكن سما ملكيسو ما هم أنت ما مصحة. سلما تحوم ما ملايا. سيدي عن وقت كان كفيليني إنه نقض معه ويكدوينتي وأنا كدوين ما حنقول الله مركا إن أمدوين إيه جيسا تتكدوين إيه جيا ماشي نيجي نجتشوجنا ما قعنوين ودو ذاقنا ما قعينينا إلالي كسومال لنا إلالي ما نلاقي عنو هم تحوينا وفي أب وابلكيشن عصري أو قطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تايت بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوما عليا قيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا